السلام عليكم سوري هذا صاحبada qiimiga leh ee ku xiran kanaalka Jiilka Maanta iyo kanaalka Liban Pro muuqaalkan waxa iska kaashaday labada kanaal waxaana ku soo dhawaataan ama aan muuqaalkan uga hadli doonaa update-ka cusub ama waxa lagu soo kordhiyay dhanka iyo YouTube-ka sharcigan oo runtii ah canshuur laga aruurinayo ama laga qaadayo dadka uu u furan yahay adeega YPP ama adeega Google AdSense ama dadku waxay siinta u furan yahay YouTube-ka in badan lacag ka sameeyo waan runtii sharci aad u halis badan oo hadii uu ku furan yahay adeega YPP hadii aadan kanaalkaaga ku dabaqin aad kala kulmi doonto ciqaab aad u halis badan muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sharcigan canshuurta ah waxa uu yahay iyo sida aad kanaalkaaga ama waxa laga doonayo in aad sameyso iyo inta lacag ee runtii kanaalkaaga canshuuri doono hadba kanaalkaaga sidoo uu yahay iyo qiimaha canshuurtaas waxay tahay wadamada laga doonayo amaba Soomaaliya ma ku jirtaa iyo su'aalo mid ah oo runtii asxaab badan qaarkood isoo weydiiyeen muuqaalkan waxaan kugu faahfaahin doonaa dhammaan waxa sharcigaas ku saabsan hadaba ila dhamayso muuqaalkan si qodobadan aad ku muhiimka ah aysan in badan ku dhaafin hadaba intaan muuqaalka hore gelin waxa ka codsanay muuqaalkana like saarto si ay muuqaalkan dad badan uga faa'iideystaan hadaba si toos ah ayaan muuqaalka u gudagalaynaa sharcigan iyo waxa uu yahayba waxa runtii maalmihii dambe loo soo diray dadka intooda badan ee u furan yahay adeega YPP warqad ama Gmail kooda loo soo diray YouTube-ka dadka u furan yahay adeega YPP taasoo loogu sheegay in adeegan ama sharcigan ay runtii kanaalkooda waafajiyaan qaarkoodna laga yaabay inaan wali loo soo dirin laakiin ay soo gaari doonto laakiin qof walba adeega YPP u furan waa laga doonayaa in sharcigan uu waafajiyo hadaba ugu horan waa maxay sharcigan muxuu yahay sidees ayuu saameeyaa kanaalkaaga ugu horan sharcigan wuxuu saameeyaa kanaal walba ee runtii YouTube-ka isticmaalo ama adeega YPP u furan yahay waxaan runtii aad u qusayaa dadka daawadayaasha ee ka yimaada dhanka iyo Mareykanka ama dalka USA tusaale hadii kanaal aad leedahay kanaalkaaga ay ku daawadaan dad Mareykanka ka yimaada in badan ama dad Mareykanka ku sugan hadii muuqaalkaaga ay daawadaan YouTube waxay canshuuri doontaa dadkaas maadaama mid kamid ah artikelada ama qaanuunka ee Mareykanka soo dejisay kuna soo dejisay dhanka iyo YouTube-ka ay kamid tahay in dadyowgeeda YouTube-ka daawado ama runtii dadka lacagta ka sameeya ee qaarkood viewerskooda ay ka yimaadaan dhanka iyo Mareykanka ay awood u siisay ama lagu qasbayba in ay canshuurto ama ay ka qaado canshuur kadibna ay u gudbiso dhanka iyo Mareykanka hadaba arinta ayaa taas ah hadii runtii ay ku daawadaan ama daawashada u badan tahay dhanka iyo Mareykanka taas ayaa runtii canshuur laga qaadi doona wadamada kale wax canshuur ah laga ma qaadi doono taas waa marka koowaad oo loo baahan yahay in badan isla ogaano mid labaad ayaa waxay tahay yaa laga doonayaa in sharcigan uu buuxiyo ama laga doonayaa in formka textiga ama canshuurta uu buuxiyo waxa laga doonayaa qof walba ee video creator ama content creator ee YouTube isticmaalo qaasatan dadku u furan yahay adeega YPP-ga ama adeega YouTube Partner Program-ka ee Google AdSense-ga hadaba sidii aad kanaalkaaga ugu dabaqi lahayd insha Allah maalmaha soo socda aan muuqaal kaga soo wada ama maalinta berita ah biinilaahi kareem sidii aad kanaalkaaga ugu dabaqi lahayd sharcigan aad u buuxin lahayd waxyaabaha laga baahan yahay waxay tahay runtii in aad u baahan tahay ahaan dadka Soomaaliya jooga caqabado way kala kulmi karaan adeegan iyo buuxintiisa way kamid tahay maadaama Soomaaliya uusan lahayn number canshuur ama adeeg canshuur ama yaani wax lagu magacaabo adeegan canshuurta ah oo runtii wadamada adduunka ay leeyihiin maadaama dalka Soomaaliya uusan horumarsaneen laakiin inta badan dadka Soomaaliya jooga gudihiisa in badan waxay isticmaaleen markii adeega YPP ay furanayeen in badan address dibadda ah ama address wadamada kale ama shakhsiyaadka kale hadba marka waxa u baahan tahay shakhsiyaas addresska ku siiyay inuu asagana mar labaad weydiisato waxa lagu magacaabo kaarkiisa canshuurta ah si markaa ay hadhooti YouTube-ka markii aad kanaalka aad lacag ka sameyso ama dadka ka yimaada dhanka iyo Mareykanka ay dadka daawadaan kulay way ka daawan karaan ama ma ka daawan karaan hadii ka daawadaan marka waa lagu canshuuri doona lacagtaas hadaba marka ila intee percentage ah ay YouTube-ka marka ka canshuuraysa in badan inta aad ka sameyso dhanka iyo adeega YPP-ga ama YouTube Partner Program-ka hadba marka waxay ku xiran tahay canshuurta laga qaadi doono wadanka aad joogtid ama dalka aad ku sugan tahay in badan ku xiran tahay hadii aad joogtid dal runtii xiriir fiican la leh dhanka iyo Mareykanka waxa suurtagal doonta in canshuurta laga khafiifiyo laakiin hadii aad isticmaashay kaarkaas ama kaarka canshuurta aad isticmaashay dal aan xiriir fiican la lahayn runtii dalka iyo Mareykanka waxa suurtagalaysa in percentage-ka aad ka badnaato dadka xiriirka fiican la leh dalka iyo Mareykanka hadii aan intaas ugu soo gudbo runtii sharcigan aad ayuu saameyn u leeyahay hadii aad in badan yareysato waqtiga la qabtay ayaa waxay tahay 31 bishan oo ah bisha Maarso 2021 ama bisha dhamaadkeeda ayaa la sheegay in badan hadii aad ku bixin weyso in runtii kanaalkaaga 24% lacagta ku soo gashay in badan laga xayiri doono ama laga reebi doono ama canshuur ahaan laga goosan doono hadaba marka hadii bishan ay sidaas kugu dhaafto hadirtaan bilow ay maraysa hadii sidaas kugu dhaaf sharciga aad iska indhatirto ama aadan sameenin
waxaad ogaataa in ciqaabtaas ay ku qaban doonto si waqtiga ama xilliga loo gaarin waxaad u baahan tahay in xilliga xilli ka horeyso aad in badan sharciga aad in badan waafajiso kanaalkaaga biidnillah runtii muuqaal aad u faahfaahsan ayaan kaga soo wadaa sidii aad sharciga u buuxin lahayd step by step anigu waliba in la wadaagi doono sida aan kanaalkayga u buuxinayo marka aan kanaalkayga buuxinayo muuqaal aad u cajiib ah kaga soo wadaa biidnillah al-karim hadda waxaan filayaa muuqaalkan wax un aad ka fahamtay adeegan ama waxyaabahan ama sharcigan cusub ee lagu soo kordhiyay dhanka YouTube-ka haddii muuqaalku ku cajibi ama uu ku caabiyay labadaas asxaabtaada kale si ayagana warbixintan u ogaadaan waxaan kaaga tagayaa intaan iskaga kulmeen muuqaalkiisa xiga intaas iyo amaano Allah